السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضي الليد الكيمبا ملكستو أتشوكتان كسو دوادا مركلة وهاي سومالي تي في ويدينسو قدبيني ساميد كميدا برنامج دي أدنوغ براتين كواس وانو انت بدن كو اغنو دعدو ينكي يوراركا بلشادة دحت دا برنامج دي نوحانو كو رئيسنا حال دوركا بلشادة دي ايهان لحايان علماء الدينكا أقويهانكا سياسيينتا يقيبها كالي أرمها بلشادة xildhibaan Cali Ducaale waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka dalka Kanada waxaana uu booqasho ku soo gaaray magaalada Columbus suuragal ayay noo noqotay inaannu la kulanno wareysigana la yeelano xildhibaan Cali Ducaale ku soo dhawow Ohio Somali TV iyo Sona Production waxa ma santa walaal waana fursad qaali ah inaan maanta halkaan kugu kulmo Ohio adiga iyo dadka ku daawada intaba waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aad noo hortay waxaan guda galaynaa barnaamijkeena su'aasha ugu horeysa aan jecelahay inaan barnaamijkan kugu weydiiyana waxay noqonaysaa waa kuma xildhibaan Cali Ducaale bal adigoo soo koobaya waxaad sawir naga siisaa taariikhdaada adoo soo koobay xildhibaan Cali Ducaale waa qof Soomaali ah muslim ah waxaan ku dhashay magaalada Caabudwaaq waxaan ku soo barbaaray dhalintii kacaanka ee dawladdi burburtay halkaas aan ku soo abaabay wax ku soo bartay anoo nin wali dhalinyaro ah ayuu dagaal ku dhacay arintaas waxay keentay sida inta badan Soomaalida meel walba adduunka ha joogtay inaan qaxooti noqdo waxaan qaxooti ku noqday waddanka Kenya waxaan fursad u helay in aan imaado waddanka Canada si qaxooti ahaan aan ku imaado Cali Ducaale waa nin kasoo jeeda ama degan gobolka Nova Scotia magaalada Halifax dalka Canada waxaan ka mid ahay dowladda goboleedka Nova Scotia waxaan ahay xildhibaan halkaasana laga soo doortay Cali Ducaale iyo qofka uu yahay iyo waxa uu yahay oo kooban intaas ayaan ku soo koobayaa xildhibaan sida aan ognahay magaalada Halifax waa magaalo ay ku yar yihiin dadka Soomaaliyeed tiradooduna aysan u dhigmin magaalooyinka kale ee Canada maxaa kugu dhaliyay in aad xildhibaan noqoto sidayse suuragal kugu noqotay waa su'aal aad muhiim ah weeye horta aniga magaalada Halifax qaxooti ahaan baa laygu geeyay waa magaalo ku taala gobolada Eastern la yiraahdo ee waddanka Canada waana afar gobol oo yaryar inta badanna dadka soo galootiga ah ma aha meel ay ku nagaadaan ama sii joogaan arintaas inaan dego oo ku nagaado horta waxaa fikirkeeda iyo caqligeeda iska lahaa gabadhaan wada noolnahay xaaskayga ah arintaas oo ku salaysnayd laba arrimood gobol waxbarasho badan leh oo jaamacado badan ku yaallaan weeye waana meel ilmaha korriimadooda inta ay yaryar yihiin meelaha kala dhaanta horta sidaasaa kaliftay inaan dego meel Soomaali ku nooshahay ma aha dadka Soomaalida meesha ku noolna ma badna runtii sidayda qof ahaan mar walba waxaan ahaa qof furfuran fikirkiisa iyo aragtidiisa mar walba mid furan ay ahayd deegaanka aan meesha degay waxaan istusay in aniga naftayda iyo qoyskayga iyo dadka bulshada oo aan waxyaabo badan la wadaago ama muslim ha noqdaan ama madow ha noqdaan ama soomaali ha noqdaan ama soo galooti ha noqdaan inay muhiim tahay dadka waddanka ku nool inaan wax la qaybsanno arintaas waxay ii suuragelisay inaan noqdo active ka qayb galo waxyaabaha ka jira gobolka iyo magaalada ama ha noqoto siyaasad ha noqoto ama ha noqoto volunteer waxa la yiraahdo oo dadka loo adeego arrinkaas laftigiisa kuma aanan ekaan waxaan sameeyey organization ilmaha Soomaalida iyo ilmaha
immigrantiga loogu adeego oo sports ah oo adeegas wuxuu fursad ii siiyay inaan ogaado waddanka waxa ka jira cidda go'aanka gaadha meesha go'aamada lagu qaato meesha fursaduhu yaalaan waana runtii arrin aan ku soo najaxay ama aan dadka wax uga qabto oo ugu shaqeeyo ama nafteedaba aan uga faa'iidaysto sidoo kale waxaan noqday firefighter baan noqday waana profession waxa la dagaalanka dabka ee dawladda u shaqeysa dawladda u shaqeeya North America anaga wadamada aan ka nimid waxba kama aha laakiin sidaad ogtahay North America waa shaqooyinka ugu qiimaha badan leh looguna xurmada badan yahay arrintaas laftigeeda waxyaabo badan oo sharaf ah ayaan ku kasbaday ayda laftigeeda meeqaan ka gaaray waxaan noqday officer ku shaqo leh arrimaha bulshada hawlahaas aan ku jiray ama profession ha noqoto iyo shaqadayda ama qof waddanka degan oo wacyiga iyo waddanka waxa ka jira la socda ahaanshaheeda waxay ii kaliftay fursado badan inaan helo magaalada Halifax ee aad degan tahay tirada Soomaalida ku nool ee qaxootiga ku ah ama dhalashada dalka Kanada qaatay tir intee leeg weeyaan dadku laba weeye dadna waa dadka sideedoo kale ah muddo degana dadkaas ilaa iyo 15 qoys 20 qoys kama badna magaalada dhinacyadeedana kala degan yihiin dad baa jira hadda 5 sano la soo dhaafay la keenay oo qaxootiga ah dadkaas runtii sida aan ku aqaanay gobolkan dadka markii la keeno shaqo ma laha way isaga tagi jireen hadda dad baa la keenay 5 sano la soo dhaafay ma garan doono inay dadkaas sii joogi doonaan iyo in kale laakiin sida aan ku naqaanay meel dadku ku nagaado ma aha markaan dib ugu laabanno shaqooyinka aad soo qabatay dabcan shaqada firefighterska ama kooxahan demdemiska hawl sahlan ma shaqadii kugu adkayd aad qabatay maxay ahayd runtii aad shaqo aan muddo ilaa iyo 18 sano ku dhow aan ka soo shaqeynahay weeye waa shaqo runtii aad u adag dhacdooyin badan aad la kulmaysid sidaad adiga waxoogaal u tahay wax badan oo ka sheekeyn karo runtii waan hayaa laakiin hadaan su'aashayda soo koobo waxaa jirtay 7 caruur ah oo hal qoys ah oo hal habeen aan qof ka soo kacin waxaa ka badbaaday hooyada iyo aabaha dadkaas waxay ahaayeen dad qaxooti ah waxay ahaayeen dad muslim ah mas'uuliyadda aan hayay oo aan hay'adda demdemiska u hayay awgeed waxaan noqday qofkii dadkaas ehelka u ahaa arrintaas runtii habeenkaas dab ku dhacay dadkii dabka aaday oo inay dabkaas damiyeen u aaday ma aanan ahayn laakiin qofkii ugu horeeyay oo subax la soo waca ayaan ahaa horta arrintaas waxay ka mid tahay waxyaabaha ilaa ay hadda runtii maskaxdeeda ama qalbigeyga weli aan ka go'in waana garan kartaa 7 caruur ah oo hal meel ku wada go'ay dabcan adiga mooyaane Soomaali kale ayaa jirta oo xilal kala duwan ka haysa dalka Kanada Soomaalidaas xilalka kala duwan haysa iyo adigu xirir ma leedahay walaanahay Axmed Xuseen oo ah minister federal government waa wada xiriirna mararka qaarkoodna waxaan ka soo wada jeednaa isku xisbiga liberaalka meelo badan iyo waxyaabo badan oo kooda kulanaa jira marka xiriir waa leenahay dadka Soomaalida nin baa jiray asaga laftigiisa hadda ka hor magaalada ku soo dhaweeyay Sharmaanka Dhuubo la yiraahdo oo Victoria ka ahaa City Council walow hadda uusan rangareyn marka xiriir waan leenahay waa iska warqabnaa sidoo kale Faisal waa wada xiriirnaa inkastoo gobollo kala duwan aan ku noolnahay haddana xiriir waan leenahay marka loo soo laabto gobolka aad ugu degan tahay iyo guud ahaan Kanada oo dhan
ان هلك اد هايسو مدى مجالا اد شاتين اد كنوشا هاي تاي مجالا دو كوي مدى لكن اي ميركا لوسي جوران هلك اد هايسو صومالي كندا غرahan او غوغل كات كنوشا مهوغا دكي وحوين رونتي دورشا ديدو وحصومالي كلي قصي معاين قفكي وريو immigrantيانا هاي قفكي وريو مسلمة او لدورتانا هاي قفكي وريو صومالي او لدورتانا غوغل كاسا رونتي ماركا دنعي بدن لغا فيريو ارينو هاي نقطي رونتي داتكا او نقطي وجع عصب يواع عصب دتك مسلمك أو مجال ذا كنول دورشة ذي ذي قام بيك جيستين دتك سو قالوا تجع وأنا رنتي هذا وحن رجينا هيا إني أقول نقطة ودفر أنت دتك دتكو هدو إلهي آمنه نفتي سنة آمنه وحول بوا صورة قال إن هدي عندي بقول لها إنه كريمة ذادي يوحبر الشدة ذي إن قف كان أدمان تتهاي على الدعاء له حلبان كا مجال هذا هاليفاكس أو كتلة قبل ذلك كان ذاك ترسن سومالي دون كوير تهاي ما يصير هاي قف كأدمان تتهاي نقوليسا حقيقة ويا ما يا وحياب بدن النور الشيء ده سومري مدن هذا دور الشيء ده بقدم بيسه ومدن إلهي وحقليه حقن إلهي بيكون ذي ماذين وأنا رنتي وحيابها شخصياً أن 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 قف أهان وقنا أحسن هاي قف بن آدم كمسلم كوحي إلهي وقري ميل والباء وتجو وهي لها يا أرين تاسو حيد أرين شخصياً أن كوكل صان هاي دذال كذا والله إيمت أما أقون أن ولا إيمادو أما الشق ي أذيك دت كله أذيكه أن ولا إيمادو لكن رنتي قف إسلامان هاي وحول بقو عن هاي استو أمان هلي وحنجعلها إنن وحقليه وح إلهي إذن كسكيمد إنيهين هاتن وحاتو قرت قبل كانوا هايو إن بقشلة ذو هاي محيك سابسنت لبو حيا بود إنن دتك وحكة كرصدة وحن كوكردين كرنا إنن كوكرديو نسومالي هان هاي نورد أمريكا كنون لدورتي ولي بمشي لغاز دورتي ميل صومالي دكتو معها ودن كمريكا ساعتها دب اكتهي دب بدن الصومالي ايا سياسة دقالي مركوان قبا واع السب انو نوبري مهمة دي دقو مهم سوحا وي حرير ان لسمايو دادكو اسكور حيو كالا ورقاتو وحسكو كرديو سفر كيو ارنتاسكو سليسيه دي اد بلشدي دح قشي ان مركا هون ان اكسبكتيشن اما فكره اد كقبتي ان سومالي دا قبل كان او هاي كنول الى اي هاتا وحيابي هاد راكتي محا كمي دا رنتي وحرارت ما هاد كعلنا يا اربورك مركان كسود دقي داد بضن ولا شيء كم التهاي يا ابو سود نوي رنتي ارنتاسو ارن فرحت إنجليزية بأحد ضد بدنو هاد إنترنت هاد هوتيل كجوجي يوسو سيارتي أي أجرة ماركة دي كلي نمبر كسومار ده هاد ماشان دكان لبحان ما هيو ولو لبش إلا لحدن تدواتو كن لكن ما دام أن كي من ميلان سومالي دكانين وقت غير وهاد هاي جوي وحندريم هي ميل صومالي كمدة إن أنا إمد سياسي آيات هاي طبعا مدكسو تري سياسة ده and مت كمدة دلال ك دوني دو جهر مرسنا كنا الحل بعنا كا and شجراس يو خبرة ده هذا سياسة ده and محد جو كردين كرتا تلكي صومالي وسؤال في عنوي وحن أجن هاي إن إلهي نسي ودمضة أقو قنسن مارك الله في ريو صومالي ماشا أكو تعال مارك الله بعد صومالي ذو وعدد مسكح فران حال أبور له وحان نسيب درعة دادك وحاسو أن معاها هايستا حال أبورنا له
xaaladda aan ognahay oo 30 sano ah inaan ku jirno waana runtii arin u baahan fikir badan in laga sameeyo waxa naga maqan wax sahlan weeye waxaan u baahanahay leadership waxaan u baahanahay hoggaamin waxaan u baahanahay hoggaamiyeyaal waxaad moodaa dadka inay isaga darsameen in dadka loo adeego iyo in laga adeegto dhibaatada hadda Soomaaliya haysata oo 30 sano haysatay aqliyan inta aan ku ogahay waxaan ku saleynayaa labadaas arrimood dadka inay isaga darsameen ummada Soomaaliyeed marka waxaan kula talinayaa ama dadka Soomaaliyeed oo raba inay dadka u adeegaan haddaadan niyadaadu aysan ahayn inaad dadka u adeegto oo u shaqeyso meel kale shaqo ka raadso ayaga ka shaqeysanin waana runtii wax jira weeye dadkaasu dad dhibaataysan weeye ummada Soomaaliyeed marka waxaan kula talinayaa dadku inuu u kala saarnaado yaa u soo shaqeeyay halkan iyo yaa u yimid inuu dadka u shaqeeyo marka taa anagoo daba socona fariintaadu si guud ayay Soomaalida ugu socotaa madaxda Soomaalida hadii ay ahaan lahaayeen kuwa federaalka iyo kuwa isteedyada ama maamul goboleedyada maxaad fariin hoos diri lahayd fariinteeda waa iska cadahay dad islaam ahaanahay risqan ilaahay baa qoray waxaan xaqiiqa wax ka badan inaadan cunayn haddii marka arintaas maadaama dad muslim ahaanahay aan ku qanacsanahay dadkaas mas'uuliyiinta oo xilka haya xilka laydiin dhiibay iyo xilka ahaysaan aakhira iyo adduun labadaba waa laydiin u diin doonaa waxaad dhigateen ayaadna abaalkeeda heli doontaan waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed dhibka uu ku jiro raggaas xilalka haya waxaan kula talinayaa haddaysan ummada Soomaaliyeed qalbigooda aysan ka go'neyn inay u adeegaan ilaahay dartiis inay uga fogaadaan dadkaas iyo maamulkooda iyo xoolahooda inay uga fogaadaan fariintaasa u dirayaa xilku waa adeeg weeye mas'uuliyaddu waa adeeg weeye inaad dadka u adeegtid weeye marka dadka xilalka ka haya Soomaaliya arintaas aan kula talinayaa haddii aan u soo noqono arinta xildhibaannimadaada dalka Kanada iyo guud ahaan North America ma isleedahay Soomaalidu North America ku nool waxay la jaanqaadeen nidaamka iyo maamulka North America ka jira waxayna si xoog loogu biirayaan siyaasadda misle arin jirta weeye runtii xaqiiq weeye waana arin hadda runtii hadalhayskeeda uu bilowday sida la ogyahay taariikh ahaan Soomaalidu waxay ka mid tahay dadkii ugu dambeeyay North America yimid dad badan baa naga soo horreeyay ama dhaqaalaha ku haystaan ama aqoonta ku haystaan weli lama hayo dad waddankan ku yimid qaxooti ahaan weliba markii loo fiiriyo dadka asalkooda ama afrikaan ha noqoto ama diintooda muslim ha noqoto runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha lala yaaban yahay oo ilaa ay hadda dad badan ay isku mashquulinayaan in la ogaado arintan waxa ay salka ku hayso marka su'aashadu wax jira weeye xaqiiq jirta weeye waana runtii wax bilowday weeye waxaana jecelahay dib inaanan u laaban wadamada waan joognaa dadka yimid kama duwanin meel walbaan adduunka looga yimid North America dadka North America ku nool adduunka meel walba ka yimaadeen maadaama dadku meel walba ka yimid dadka yimid wax aan uga duwanahay oo ilaahay abuurtay ma jiro annagay dan noo tahay inaan la jaanqaadno ubadkeenay dan u tahay inaan la jaanqaadno arintaas marka runtii arin jirta weeye waana waxa hadda bilowday
waxaan jecelahay arintaas inay saaku siiso waxaan ku faraxsanahay inaad ka shaqaysay mustaqbalka ubadka iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee North America and Canada waxay ka mid tahay wadamada ama dalalka ay dhibaatada dhinaca carruurta Soomaalida ku dhacday hadii ay ahaan lahaayeen carruurta iyagu istila ee Soomaalida dhexdeeda iyo carruurta laga qaato dadkii dhalay ee markaasi la geeyo child service goobaha carruuraha lagu xanaaneeyo especially ama gaar ahaan carruurta islaysa maxaa xal loogu waayay runtii horta waxa fiican waxa markii lagu sameynayo analysis xaqiiqdooda in la fiiriyo waxaan hadalka ula jeedaa dadka Soomaalida oo meeshaan yimid oo ilmaha ku dhalay ama ayagoo yaryar ilmaha keenay runtii dad waxay ahaayeen intooda badan aqoon badan aysan jirin fursado badan oo dhaqaale ah aysan jirin marka qofkii noocaas ahaa in lagu fiiriyo standardka North America yaalla oo dadka North America ku noolaa oo afarta generation center generation ku noolaa sida qofkaasi u nool yahay oo ilmaha u karsado oo ilmihiisa u tarbiyeeyo in qof Soomaaliga ah horta la barbar dhigo horta xaq ma aha sababta islaama ba dhigmi karaan marka runtii arintaas ma aha arin dadka waalidka ah loo nisbeyn karo xataa waxaan ognahay dad badan oo dumar ah oo kaligood ah inay halka carruur la yimaadeen midda kale dadka wadamadan yimid taariikhda haddaad dib u fiiriso mar walba the first generation ma fahmt waxay la kulmaan caqabado badan marka waxyaabaha aad u jeedo caqabadaha waxaan dadka uga duwanahay ma aha dhul cusub buu dadka yimid af cusub lagu hadlo diin cusub lagu hadlo dhaqan cusub leh marka horta jaalintigaas ma jiro weeye dhibkaas ma jiro weeye laakiin waxaa fiican mustaqbalka in la fiiriyo meesha uu socono waxaan qof ahaan u aaminsanahay mustaqbalka Soomaaliyeed inuu meel fiican u socdo hadda galabtii waxaan tagay meel dad dhalinyara ay ku shirahayeen gabdhaha hadda aragta xijaabkooda hadda aragta islaamka iyo quruxda ka muuqata waddankaanay ku dhasheen United States of America ma fahmt karaamada ka muuqata marka runtii arinta ah dhibka dhalinyarada soo gaaray waxaan ka jecelahay in laga fiiriyo mustaqbalka soo socda qad mahadsantahay gabagabadii barnaamijka xildhibaan Cali Ducaal ahaan maxaad filaysaa intaan ayaad siyaasadda uga haraysaa oo xildhibaanimada ayaad ku qanacsantahay mise wax kale ayaad hiigsanaysaa su-aal fiican weeye runtii sidaan siyaasadda usoo galay kama hadlin weligii kuma talgelin siyaasaddan aan galo nin bulshada u adeegaan ahaa adeegaygaasaan ku qanacsanaa laakiin siyaasadda waddanka ka jirta nin la socdaan ahaa waddanka Canada ninka hadda haysto prime ministerka shaqsiyan buu yaqaanaa shaqsiyan baa telefoon ugu wada hadalnay shaqsiyan baa u kulanay nin marka waddanka xaaladiisa iyo dadka mas-uuliyadda ka haya saas ama ula socda ama ula shaqeeyaan ahaa kumana fikirin mar inaan siyaasi noqdo runtii saan horeba kugu sheegay arrin waxay ahayd ilaahay xaggii ka timid haddana dee afar sano unbaa hadda lay doortay balaan sugno afarta sano oo soo socota meesha Cali Ducaal ku dambeeya ugu dambeyntii maxaad fariinaha u diraysaa guud ahaan Soomaalida ku daawanaysa iyadaa uga kalaba Soomaalida daawanaysa fariintan u dirahay waxaa weeye midnimo waxa kaliya oo meel ku gaari karno midnimo weeye waxyaabaha yararka oo dadku meelaha ku haysto qof meel ku gaari doono ma jiro qof meel ku gaarahayna ma jiro Soomaali baan nahay haddaad runtii toban qof oo Soomaali ah isku timaada wareysato shan ka mid ah waxbay isu noqonayaan haddii xataa toban qof kala qabiil yihiin hadday is wareystaan waxbay isu ahaanayaan dad saasaan nahay ummadda Soomaaliyeed marka waxaan kula talinayaa gacmaha inay isqabsato wadajir ayaa wax lagu noqdaa
أدي هذا بيا وادم هاسن تاي حلبان علي دعالي وحن كجمع علينا وقت جاك عن نهرتي. هذا ما تقولان. داود قال أنت سين كسو جب جبيني ناورسي جارك هاي عن الله يلاني حلبان علي دعالي أو كم ده حلبان هذا دلك كندا جارهانا مقالة ده هالفكس. برنامج كانوا بشير تاجر أيام الله سعودي دين عفر صمدنا ديق الصونا يا جعانها جرلان نجسيني سي. تاني أنت إنه كل من برنامج كان مدلا مدا وحنو دلنا هاي نبدينه.